salamarluhu waxa uu ka mid yahay boqortooyada xayawaanka bahda lafdhabarleyda gaar ahaanna bahweynta qooleyda sidoo kale waxa uu ku jiraa qoyska hoose ee haadda leh afka dheer iyo baalalka xooggan kuwaasoo wax ugaarsada maalintii bahda cilmiga saynisku waxay ku yeedhaan sagittarius serpentarius asal ahaan waxa uu ku jiraa haadda ka soo jeeda qaaradda afrika taasoo laga helo deegaanada caws kale amase geedgaabka isku cufan iyo deegaanada bannaanada ah kuwaas oo ku kala duwan dhanka xajmiga iyo midabka luqadda ingiriisiga waxaa loo yaqaanaa secretary brid afka soomaaligana salamarle cimriga salamarluhu waxa uu gaadhaa 10 sanno ama ka badan dherarkiisuna 90 ilaa 137 sentimitir halka uu culayskiisu gaadho 2.3 ilaa 5 kilogram shimbirkani waxa uu leeyahay 80 hidaside sidoo kale waxa uu dhalaa markiiba xabad beeda kuwaasoo ku dilaaca 45 maalmood qiyaas ahaan waxa uu ku qaangaadhaa sannad salamarluhu waxa uu ka mid yahay shimbiraha hilib cunka ah taasoo badanaa dhex lugaysa arlada oo aan wax ka ugaarsan dhirta dushooda gaar ahaanna xilliyada qaboobaha ah iyadoo jari karta masaafo aad u fog salamarluhu waxa uu ka mid yahay haadda leh lugaha aadka u dhaadheer iyadoo ah shimbirta ugu lugaha dhaadheer shimbiraha wax ugaarsada waana shimbirta keliya ee awoodda u leh inay disho badanaa masaska sunta leh iyadoo aanay khatari ka soo gaadhin salamarluhu waxa uu duuli karaa wakhti aad u dheer balse waxa uu wakhtigiisa ugu badan ku qaataa joogitaanka dhulka isagoo u nool koox saacaddii waxa uu lugayn karaa 50 kilomitir waxay ku jirtaa shimbiraha quuta hadhaaga noolayaasha dhintay inkastoo ay khabiir ku tahay ugaarsiga xamaaratada iyo xayawaanada kale ee yaryar salamarluhu kama mid aha haadda u kala gudubta qaaradaha ama gasha safarada aadka u dhaadheer sidoo kale kama mid aha shimbiraha hungureeya dadka ama dadqaadka ugu dambayn tirada salamarlaha ee adduunka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 67,000 sida lagu ogaaday daraasad la sameeyey 2016 abwaankii weynaa allaha u naxariistay maxamed ibraahim warsame hadraawi ayaa maansadiisii sirta nolosha waxa uu ku yidhi hadda salamadhlow gaabi ha ku jabin saqlaha waalan salow ololka hoy jooji ha saloolan xayndaabka ha ku bixin saloognaanta ha sariiran waayeelka sakatiga ka daabeesha saha iyo afkala qaadka ha ka nixin hiddaa suuban